faraxsanahay maalinta koowaad aa soo dabaaldego aa xabar ku dabaaldego insha allah waddankan aad u nabadoon yahay maanta yacni shucuurta aad dareemay shucuur lasa koobi kara ma aha waddanka ilaahay nabad hanaaga dhigo waxaa leenahnay maxay ahaytay asalaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam kadib magacaygu waa saciid axmed cabdiraxmaan ku nool magaalada muqdisho khaasatan degmada hodan maanta ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 1 luulyo oo ku beegan maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xornimada sidoo kale waa maalin qaran oo ku beegan maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed dabcan ma la soo koobi karo hambalyada amase maanta oo kale qiimaha ay leedahay waa maalin ku weyn inta ulul albaabka ah ama caqliga u saaxiibka ah meel kasta ay joogaan ummadda soomaaliyeed waxaan mar kale ugu hambalyaynayaa maalintan iyo qiimaheeda waa maalin dabcan quluubtanada ku weyn oo aanan soo koobi karin qiimaha iyo qaayaha ay leedahay waa maalin soomaalida dhammaanteed ay iska dul qaadeen heeryadii gumaysiga intaas ayaan ku soo koobayahay hambalyada maantan waana ku mahadsantihiin warbaahinta shabeelle TV iyo Somali Cable. Asalaamu calaykum dhammaan shacabkii hortaagan iyo dhammaan inta ku hadasha af Soomaaliga waxaa idin leeyahay mubaarak maanta waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda 1 luulyo haddaan magaceyga ku bilaabo waa Bishaare Cabdulaahi Maxamed degmada Hilwaa khaasatan xaafadeeda aan aad ku jeclahay Cabdulaahi ka yimaaday waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan degmadeyda iyo dhammaan intii iigala tirsan dhallinyarada gobolka Banaadir oo hadda see bulshada u jeeda aan ka mid ahay dhallinyaradii gobolka Banaadir ahna dhallinyarada mustaqbalka ee soo baxaya waxaan leeyahay mubaarak maanta waxaan u dabaaldegaynaa munaasabadda 1 luulyo waxaan dowladda Soomaaliyeed ama madaxweyneheena aan ugu mahadcelinayo kamidan waxaa leeyahay madaxweyne nabadda aa maanta waqtiga ku wada qaadanayno ama intaan soo gaarsiida adigaanoo keenay waxaa leeyahay cadowga ha jabo dhammaan madaxweyne farmaajan waxaa leeyahay noolo saa ujeediin dhammaan kaamirmaanada iyo dhammaan TV-ga shabeellan waxaa leeyahay hambalyo